kadib dagaalsa ka khasaare badan geystay oo ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Soor. Xaaladda deegaanka Tukaraq ayaa haatan degan walaal way jirto saansaan culadeed iyo gurmado ku soo kala qulqulaya labada dhinacba, waxaana cabsi xoogan laga dareemayaa caawa deegaanka Tukaraq. Waxaana labada dhinac ee Soomaaliland iyo Puntland baa sheeganayaan guulo ay ka gaadheen dagaalkaasi, laakiin waxaan ilaa iyo hadda lahayn khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinacba, walow ay jiraan gaadiid la kala qabsaday. Isku dayo aan la sameynay dadka deegaanka ayaa noo suuragalin, iyagoona khadka telefoonku ku xidhan yahay deegaanka Tukaraq ee gobolka Soor. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.